gesiga dhulkiisa gusha u horseeda geerida dishaay geedka haqo ugabraaradada umaysigu qudhuunta galabsada rumaanta geedkooda booq magacayga waxaa la yidhaahdaa maxamed cabdirasaaq maxamed abubakar laakiin in muddo ah waxaan ku socday maxamed cabdirasaaq kaliya waxaan ku dhashay magaalada muqdisho 1968 waxaan ku koray Soomaaliya waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe iyo sare waxaan ku dhameystay Soomaaliya kadib waxaan ka qayb qaatay ama ku gutay halkaygii shaqada qaranka Soomaaliya gudaheeda anagoo waqtigaas ay ahayd waqti ardada ka qalan jabisay dugsiga sare loo diri jiray inay galaan ciidamada muddo 18 bilood kadib oo aan ciidamada ka qayb qaadanay waxaan wadanka dibadiisa uga baxay inaan doonto waxbarasho cilmiga beeraha oo aan ka qalan jabiyay jaamacad ku taal dalka Pakistan 1991 waqtigaas aan qalan jabiyay nasiib darro waxay ahayd waqtigii dalkii dagaal ka dhacay dawladii burburtay marka waxaan u gudbay oo tagay dalka Mareykanka halkaas muddo kadib waxaan dib ugu noqday jaamacad waxaan dhigtay jaamacad culunta siyaasadda oo khaasatan takhasus ku sameeyay Africa dawlad wanaaga xalinta khilaafaadka iyo wixii la mid ah master's degree ayaan ku qaatay jaamacad la yiraahdo Johns Hopkins University kadib markii aan jaamacadaas dhameeyay waxaa timid fursadii ugu horeysay oo shaqo anigoo shaqo ka helay hay'adda United Nations UNDP oo Soomaaliya ka howlgalaysay markaas laakiin fadhigeedu uu ahaa Nairobi halkaasaan shaqadii ugu horeysay iyo ku soo noqoshadii Soomaaliya ay igu bilaabatay 2001 laga soo bilaabo 2001 ilaa maanta oo 2016 ah 15 kaas sano si toos ah ama si dadban waxaan uga shaqeynayay Soomaaliya inta badanna arrimaha dawlad wanaaga arrimaha bulshada dhaqaalaha siyaasadda wajiyaal kala duwan ayaan uga soo shaqeeyay haddii aan dib ugu noqdo muddadii 9 sano 8 sano la soo dhaafay mar waxaan u shaqeeyay dawladii TFG-da mar waxaan la shaqeeyay dib ugu laabtay UN-k oo xafiiskii siyaasadda aan kala shaqeeyay ninkii la oran jiray ergeyga gaarka ahaa Axmed Dawald Abdalla kadibna intii aan hawshaas wadnay waa tii la qabtay shirkii Djibouti oo la isugu keenayay kooxdii ama maaragtay isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ARS iyo dawladii ku meel gaarka ahayd oo markaas jirtay laguna soo doortay madaxweyne Sheekh Shariif muddadaas aan ka shaqeeyay UNPOS ama xafiiskii siyaasadda oo UN-ka waxay ahayd muddo 2 sano ah kadib waxaan noqday madaxii hay'ad la yiraahdo National Democratic Institute oo ayadan sidoo kale ka shaqeynaysay nidaamkan dawlad wanaaga la shaqeysay baarlamaanka federaalka ka shaqeysay dastuurka wacyigelinta dadweynaha arrimo badan oo la mid ah oo kulligood loogu talagalay in lagu taageero laguna kobciyo tayada waxqabad ee wasaaradaha iyo shaqaalaha dawladda dhamaantood 2014 waan ka tagay hay'adaas waxaanan aasaasay hay'ad la yiraahdo Somali One ama Soomaali waa mid sanadkii 2014 ilaa hadda hay'adaas way jirtaa walina waxay ku lug leedahay waxyaalaha tababarada oo kale sida baarlamaanada iyo wixii la mid ah dejinta manhajta tababarka baarlamaanka laakiin aniga ujeedada aan u sameeyay waxay ahayd qof Soomaaliya wax u soo bartay oo maaragta wadankii uu maalgelin ku sameeyay in ay ka faa'iideystaan kaliya hay'ado caalami ah waxaan la shaqeeyay World Bank waxaan la shaqeeyay United Nations waxaan ka shaqeeyay hay'ado kale mar walbaba dadkeena wax bartay ama maaragta helay fursadaas in wadankii aan uga faa'iideyno ayay ila noqotay meel mara midigta ka saarnayo
مشرح قولا يستنطقو مشرح قولا يستنطقو